dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka isku dhinacay kooxda al-shabaab ayaa saaka ka dhacay deegaanka Baardheere oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Baladweyne. dagaalka ayaa yimid markii xubno ka tirsan al-shabaab ay ka soo tilaabeen webiga Shabeelle isla markaana ay warar ku qaadeen fariiska ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ee Baardheere. wararka ayaa sheegay in dagaalka uu dhaliyay qasare isku jira dhimasho dhaawac ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka kala duwan. Baardheere ayaa saaran wadada laamiga ee u dhaxeysa degmooyinka Baladweyne iyo Bulaburde, waxaana halkan fariisin ku lahaa ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka. saraakiisha militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in si xoog iskaga caabiyeen dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday al-shabaab, isla markaana ay gidii kale ee webiga u gudbiyeen. wararka deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalku ahaa mid culus isla markaana dhinacyada isku adeegsan hubka kala duwan oo saacado ka socday deegaanka Baardheere. dhanka kale al-shabaab oo dhankeeda baraha bulshada kaga hadasha weerarkaas ayaa guulo ka sheegatay. marka laga soo tago guulaha labada dhinac, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta tirada khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Baardheere. isku soo wadadubo dagaalka Baardheere ka dhacay ayaa imaanaya xilli dhawaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyti Cusmaan uu ku dhawaaqay wejiga labaad howlgalka ka dhanka kooxda al-shabaab. dhinaca kale ciidamo hogla oo ka kala socda dalka Itoobiya iyo Djibouti ayaa saacadii aan soo dhaafnay ku soo dhawaanayay xadka gobolka la wadaaga Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan howlgalka safka ballaaran ee ka dhanka kooxda al-shabaab. isku soo wadooda saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay wadaan deergoodii ugu dambeeyay duulaanka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ay kaga sifaynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. si kastaba dowladda federaalka ayaa dhawaan iclaamisay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda al-shabaab. dhinaca kale ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka isgarabsanaya ayaa saacadii aan soo dhaafnay la wareegay deegaanka hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. militariga Soomaaliya oo ku baysan dababaadka dagaalka ayaa dib u qabsaday deegaano ku dhow deegaanka Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. saraakiisha militariga ee dagaalka hogaaminaya Galcad waxay sheegeen in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan. saacadii aan soo dhaafnay waxa socday dhaqdhaqaaq militari oo ka dhanaa kooxda al-shabaab deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. cabdishakuur maxamed xasan, warbaahinta Shabeelle, Baladweyne.